waxa maanta magaalada Jowhare ee caasimadda Hirshabelle lagu soo gabagabeeyay imtixaanka sanadka 2018 iyo 2019. Ardayda qaybaha kala duwan ay maanta galeen fasaxa muddo 15 cisho ah, iyadoo ay dib u waxbarashadooda ugu soo laaban doonaan 5 bisha January ee sanadka 19ka. Sheikh Ahmed Cabdi, oo ah kusimaha gudoomiyaha dalada waxbarashada Shabeelle, ayaa waxa uu ka warbixiyay imtixaanka ardayda ay galeen iyo fasaxa muddada ay ku maqnaan doonaan iyo dib sida ugu soo laaban doonaan. Sanad dugsiyeedkan 2018-2019 wuxuu bilowday bishii Agoosto sanadkan hadda aan ku jirno oo 2018 ah. Imtixaankii teeramka ama nisul caam nilba sida u yaqaano ama half term wuxuu bilaawday 15kii maxuu ah bishii December 2018. Maanta ayaa la soo gabagabeeyay oo arbaca ah, maxuu ahaa waa isla sanad dugsiyeedkan maxuu ahaa 2019. Ardayda maanta guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa u dhammaaday imtixaankii mid teeramka ama nisul caamka. Berito waxaa uu bilaabanayaa fasaxii, ayaa u bilaabanaya oo ah 15 maalmood. Daraasada waxay dib ugu soo noqon doonaan haddii Ilaahay idmo 5 bisha Janaayo 2019. Aad ayay u baxan tahay. Jawi degan ayuu imtixaanka ku bilowday, jawi degan ayuu imtixaanka ku dhammaaday. Ilaah baan ugu mahadinaynaa arrintaasu juhdi ay bixiyeen maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ayuu ku dhacay. Ibrahim Moose Mahad, oo ah xogeeyaha guddiga joogtada ah waxbarashada iyo caafimaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa u kuurgalay xaaladda ay u socdeen imtixaanka dugsiyada magaalada Jowhare ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona kula dardaarmay ardayda iskuulada imtixaanka ku jira in ay iska joojiyaan khishka, taasoo ay u keenayso caytinkooda dambe inay waxbarashadooda ay kaamil u noqoto. Ardadayna iyo macallimiintayna ay yihiin kuwo isku filan, waxtar leh, aqoon leh. Maanta waxaad u fadhisiin xisadii fisikiska, marka waxaa la rabaa in aqoontiina la soo baxdiin, kartidiina la soo baxdiin, aadan khayaanin nafsadiina. Ninka haddii uu baaso iyo haddii uu dhaco imtixaankan waxaa lagu kala fahmaa ninka garaadkiisa iyo kartidiisa iyo inta ay gaarsiisan tahay. Horuna ummadaadaad wax ugu qabanaysaa. Marka ha la dadaalo qishkana ha la iska dhaafo oo nafsadiina ha qiyaamina. Ninka hadduu qish ku shaqaysanayo nafsadiisu qiyaano, ummadana waa qiyaame. Ugu dambeyn waxa uu masharxaad ka bixiyay xoghayaha dugsiyadii ee kormeer ay ku sameeyeen ee sidoo kale tirada ardayda imtixaanka sanadkan fadhiisatay. Iskuulada aan soo sheegi doono dugsiga hoose dhexe sare Horseed, dugsiga hoose dhexe sare Sheikh Xuseen Cade, dugsiga hoose dhexe sare Sheikh Hanafi, dugsiga hoose dhexe sare Sheikh Xasan Barsane, dugsiga hoose dhexe sare Imaamu Shaafici, dugsiga hoose Sheikh Ooyaye, dugsiga hoose dhexe Buula Baley. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka 114. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan saaki taariikhda markay ahayd 19ka bisha December 2018 aan indhindhen iyo kormeer aan kusoo sameynay dhammaan dugsiyada hoose dhexe sare ee degmada Jowhar, kaasi oo ahaa imtixaankii maanta oo finaalka teeramka ahaa. Maanta ayuu u eeg yahay ardada imtixaankaasi ka qayb gashay waxay tiradooda dhan tahay 4679 dugsiyada hoose dhexe ee sare degmada Jowhar. Saa aweed waxaan hadduu Ilaahay karaali noqdo aan sugaynaa dhammaan dugsiyada dowlad goboleedka Hirshabelle si loo horgeeyo baarlamaanka.
ليبان عبد الله محمد ليبان لكيمان ستار تي في جوار.